dawladda federaalka ah waxay mas-uul ka tahay waddankay mas-uul ka tahay sidaa ay tahay haddana kirigeed ma shaqayn karto baallihii waa wasiirada halkan fadhiya weeye dowlad goboleedu waxaa maanta aan u fadhina waxaa weeye shalayto baxnaano oo aan runtii u mahadcelinayo dadka tabaalaysnaa waxtarkoogana runtii aad iyo aad wax uga qabtay aan uga mahadcelinayo maamulaha baxnaano fardowsa oo juhdi badan soo gelisay iyo tiimkii la shaqaynayaba haddana maanta waxaan soo gaarnay stagekii labaad oo ah UCR-kan si aan ula soo wareegayn xogteenni anigu dabeiciyan waxaan ahay dadka aaminsan soomaaliya inay joogaan dad wax qaban kara awood u leh maxaan ku dhahdaayey in innagu aan tashan karo oo wax maamulan karo waa run waddanku waa burburay institutionada waa naga burbureen laakiin maanta waxaan maraynaa meel aan ka hadlayno xogtii in lagu soo wareejiyo maxaan ku dhahdaayey dowladda soomaaliyeed qolyahana caawinaya marka ogaada waxba la kala faa'iidaya horta lacagtaada iska leh oo iyagu ma laha laakiin in innagu aan xogteennii iyo dadkeennii aan maamulan weyno waxay cimri dheer siinaysaa marka in hantida aan lahayn ay hay-ado maxaan ku dhahday noo qabtaan taasi waan ku boorinayaa wasiirka waanan aaminsanahay hataa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ku howlan hataa arrintan inay dareenkaa qabaan oo aan maalin kasta ka wada hadalno sidii aan xogtan ugala soo wareegi lahayn dadkeena aan waxayn lahayn UCR-ku waa muhiim markaad fiiriso wadamada hadda reer galbeedka oo inta badan anugu aan deganaa qaarkiina aad deganaydeen qaarkood waxayba leeyihiin iskada wax kale xayawaanka iyo masaska iyo tiradoodii iyo noocyadoodii geedaha ku yaalla ayaa xaraysan oo hadday wax yimaadaan lagu dhihi karaa intaasoo qof baa ku jirta halkaas intaasaa dhimatay intaasaa dhalatay intaasaa gabara intaasaa wiila yacnii halkaa xogtaasi waa dee horumar weyn bay gaadheen laakiin innagu maanta waxaan la rafanaynaa oo keliya war dadkan tabaalaysan ee dhibaataysan ee waxaan taraynay in $20 loo tuurayo $40 dadkuna ay ku qanacsan yihiin moodanayaana inay w f b siinayso ama unicef inays ayagu lahayn ee aan barnaa waxaan innagu aanan leenna marka waxaan rajaynayaa systemka anoo ku kalsoon cumar oo aan runtii isleeyahay aad iyo aad baan ugu qancay soo jeedintiisii iyo baxnaano oo iyadana halkaas fadhida oo ay wada shaqayn ka dhexayso iyo annagoo dusha inaga joogna intaba waxaan jeclayay hawshaasi sidaan ula soo wareegi lahayn arrintan inaanu maxaan ku dhahdaayay lama arag hay-ad caalami ah oo ku dhahaysa xogtii adigu aad lahayd ee walaalkaa iyo eedadaa iyo ilmaha aad dhashay anaa haya adigu lacagta keen aan siin lahaa adila kan kugu aamini maayo taasi waa inaan dhahnaa maya wax dhici karta ma aha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta mar labaad halkan inaad isku imaateen wada shaqayntuna inay sii socotaan jeclahay markii la wada hadlo oo la isku yimaado faa'iidooyin badan baa imaanaya laga yaaba shacabka wax la siinayo masaakiinta $20 loo tuurayo ama lixdanka inay aaminsan yihiin w f b inay siisay inay aaminsan yihiin kan in jooga ee w f b lacagta intay u dhiibsay u tuur ay leedahay naftigiisu inuu maaratay wakiil ka yahay waxaan aaminsanahay halkaa inay cadaalad darro ka dhacayso oo lacagta annaga ay wakiilka nagu yihiin aysan gacantii lagu talagagaadhinin marka waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqso badan inaanu arrintan ku dedejinno kamana yeelayno mar kasta sidaad ogtihiinba haddii hadda aan dhammaysanno waad ogtihiin waxay leeyihiin ilaa maxaan ku dhahday sharciga aad diyaarsataan inagu wareejin mayno dee sharciguna inaga diyaarsan kara mid ayagu noo diyaarayn ma aha aad iyo aad baad umahadsan tihiin waxaan rajaynayaa inaad hawshaas aad aada u gudagashaan sidaan horey inagu ballanqaadeena wasiirada si goonigoonaan isku arkaynaa safarkeennana wuxuu ku wajahan yahay baydhab haduu ilaah yidhaahdo waxaanu daafuraynaa maxaan ku dhahdaayey arrinta anyaha iyo aanu ka hadli doono lacagaha badanaan helayna waxaan rajaynaynaa in inagu aan soo wareejisano dadkeenna aan siisano ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka inaan ka baxnaba in caydh iyo $20 iyo dadka noo tuurana inaan ka baxnaa rajaynaynaa waayo siyaasiyan hataa waxaa laga yaaba qofku inuu la qabsado oo midigii laga soo guuro oo inkastoo bolosigeena uu yahay hataa in midiga lagu hayo lagu tuuro haddana qofku wuxuu imaanayaa degmadii ninkii gudoomiyaha uu joogay buu ku soo xaroonayaa waxaa dhici kara beerihii in laga tago waxaa dhici kara xoolihii in laga tago la caadayso w f b in gacanta loo haadiyo